guddoomiyaha kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Said. Kulankan oo saxaafadda dibad joogay ee markii soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ah u la hadlay xildhibaan Wabeeyo kamid ee guddigaasi iyo wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Said. Marka ay roobku ama ay doonayaan FAO iyo WFP inay caawiyaan dalkeena iyadoo ay local productionki ama wixii dalkeena uu soo saaray ay taalo in had iyo jeer qamadi dibadda laga keenay ay dalkeena ku caawiyaan, wasiirku wuxuu noo sheegay khilaafkaasi inuu ku saabsanaa in dadkeena laga iibsado cuntada marka hore ay soo saaraan dadka localkii sida qamadida iyo garowga iyo wixii kale ay soo saaraan, marka taa dadka loo qaybiyo in wixii kale ee dheeraad ee dadka ay ka godo dee taa ay dibadda ka keeneen la siiyo. Wasiirku wuxuu noo sheegay in khilaafkoodu ay taa ku saabsanayd oo hawshaasina ay intaas ahayd. Guud ahaan dalkeennana iminka loogu jira dadaal sidii aynu waxla soo bixi lahayn, waayo dee dunidu iminka meelo khatara baaba iska maraysaayo haddii la isdilo. De waxaynu u baahan nahay local fooliskeenna in dadkeena lagu wacyigeliyo oo ay la soo baxaan runtii xilli roobaadkuna sida iminka waxaan la yidhahay isbeddelka cimiladu ay sheegayaan waxa xilli roobaad badan baynu helay oo intii hore ka badan, markaas sidii loo dhiirigelin lahaay waxa uga qorshaysan iyo howlaha ay wasaaradda beeraha ka qabatay iyo waxa ay ka qaban doonto ayay ujeeddada iyadu ahayd. Wasaaradda horumarinta beeraha oo wax soo saarka runtii ku hawlan, runtii aad baan guddida ugu mahad celiyey iyo guddoomiyahaba sida wanaagsan runtii su-aale waafi oo aada u wanaagsan bay weydiiyeen. Su-aalahaasi waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaradda iyo mas-uuliyaddii aanay saarnayd, markaa runtii sida guddoomiyuhu sheegay su-aalahan waan ka jawaabay. Inta badan su-aaluhu waxay daarnaayeen mashaariicda imika aan dalka ka wadno saddexda meelood ay wasaaraddu ay waddo oo haaxi oo gobolka Daadmareera iyo gobolka Togdhowr Beera iyo Gebile oo Wajaala ah, saddexa mashruuc oo ay runtii miisaaniyadda sanadkii hore noogu jiray sanadkanna noogu jiro marxaladaha mashaariicdaasi marayso iyo wax soo saarkayga halku marayo iyo mashaariicda kale ee dalka aanu ka wadno ayay su-aalo badan runtii iga weydiiyeen. iyo runtii arrintaa wini cadeeyo waa arrintii muxuu ahay had inaguba horeed saxaafadda u maqashay qoran la yidhaahdo UN military group ay geeyeen iyo inta ay naga dacweynayeen ay kaga hadlayeen runtii arrintaa siirka, oo runtii wasaaradda horumarinta beeruhu ay go-aan ka qaadanay siirka openka ee dalka imi jiray inaanu runtii yareynay, taasina inta badan cid badan ay ka biyo diiday, laakiin mas-uuliyaddeeda wasaaradda ayaa iska leh. Waanan iminka noonu cadaynaya waddankan uma baahna siir dibadda ka yimaada oo ayna leebka wasaaradda aan soo marin, waanu joojinay. Waayo waxaanu aragnay inaa siirku dalkani dhibaato badan ku hayo xagga wax soo saarka dalkan uu curyaamiyey, in siirarka mugan wasaaradda la wareegnay 25 shirkadood ayaa keeni jiray siirka waddanka, oo runtii ayna ciidan ay ogeyn meesha siirkaasi halka uu ka yimiday iyo cidda wadda. Marka waxa soo dhan guddida maanta waan uga waramay guddida su-aalo badanna runtii way iga weydiiyeen, si intii aniguna aan wax walba waadaxa oo cad baan guddida iskula qaadaa dhignay ilaa muddada inta aad ogeydeen baan shirka ku jirnay. Runtiina waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa isla xisaabtanka guddidu inay wasiirada ay runtii gacansaarka la leeyihin inay la xisaabtanto waan soo dhoweynaynaa. Aniguna ka wasaarad ahaan marba wixii aan qarankan iyo shaqadaanu hayno mas-uuliyaddeeda ku saabsan ee lana weydiiyey inaan ka jawaabno waa waajib na saaran wey. Runtii su-aasha sida qolada UN military group-ga ama hay-adda FAO, su-aasha sida runtii ay u yiraahdeen maayn keliya waxaanu hay-adaha caalamiga isku haynay oo weliba hay-adda FAO aanu ka wada hadlayno waxay ahayd siirka waddanka imanaya ee openka 25 qof ayaa waddanka siirka keeni jiray. 25 qofba waanu joojinay siirka waddanka in la keeno. Waxaanu isla garanay in siirku markuu imanay waddanka cidda keenaysa laabka soo mariso. Laakiin waxaabay waa Maxamed Soomaali iyo sawir qaadasiri Axmed Qani, Telefishinka Caalamiga Star, Hargeysa.